Anku bilaabe dowladda dalka Mareykanka waxay war ka soo saartay duqeymo saacadihii ay soo dhaafnay diyaaradahooda dagaalku ay ka fuliyeen qayb ka mid ah gobolka Jubada Hoose. Maxamed Cabdullaahi ayaa warkan faahfaahinaya. Militeriga Mareykanka ayaa fuliyay weerar dhanka hawada ah maalintii Sabtida, waxaana Mareykanka uu sheegay in weerarkaas uu ku dilay 52 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu daabacay qoraal taliska Mareykanka Afrika ee loo soo gaabiyo Africom. Militeriga Mareykanka waxay fuliyeen weerar dhanka hawada ah kaas oo jawaab u ah weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidamada qaranku ay ku leeyihiin ayaa layiri ay baar sanguuni subaxnimadii hore ee shalay, taas ayaana dhalisay weerarka sida qoraalka lagu cadeeyay. Saraakiisha Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkaasi ku dileen tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ay dhankooda sheegeen in ay kaga dhinteen ilaa 8 askari. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in weerarkan uusan wax khasaaraha ka soo gaarin tiro dad ah oo shacab ah dhaawac ama dhimasho midoodna, waxaana Mareykanku ay Soomaaliya ka fuliyaan weerar dhowr ah oo ay sheegeen inay ku taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada. Weerarkan oo ah kii ugu dambeeyay ayaa waxa uu dhacay maalintii shalay, waxaana uu ka dhacay Jubada Hoose gaar ahaan Baar Sanguuni, waxaana ay sheegeen Mareykanku in ay ku dileen 52 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Isla wararka duqeymaha ayaan ku jirnaaya, maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay diyaaradaha dagaal ee duqeymaha ka fuliya qayb ka mid ah gobolka Jubada Hoose iyo Jubada Dhexe. Taliye ku-xigeenka ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo wareysi gaarsiinaya raadiyaha Simba ee Muqdisho waxa uu sheegay inay ka warqabaan diyaaradaha badi duqeymaha ka fuliya qayb ka mid ah gobolada dariska ah ee Jubada Hoose iyo Jubada Dhexe. Salmaan waxa uu sheegay in diqeymaha diyaaradihii u dambeeyay ee duqeeyay labadaasi gobol laga lahaa dalka Mareykanka, isagoo sheegay in cagta la mariyay fariisimaya xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubada Hoose, gaar ahaan agaarka deegaanka Baar Sanguuni. Waxa uu beeniyay taliye ku-xigeenku inay jiraan waxyeelo ka soo gaartay shacabka duqeymaha ka dhacay labadaasi gobol. Meelaha ku abaabulayeen diyaariyaan baa la ogaaday, markii la ogaaday lagu baxsaday inta badan. Haa, waa sidaas waaye. Inta badan waxay ku marsiyoodaan shacabka la waxyeelay, shacabka sidaan wax la yeelay. Nin umadii dhibaateynayo oo muxuu ahaaye umadda dhibaatadeedii iyo horumar la-aanteeda ka talinaya, bal shaatigii umadda iyo wuxuu isku qarin lahaa buu raadinayaa. Waxaasna waa iska malaawaal iyo waxa jabkoogii waxa iyaga gaaray ku qarinayaan, ku baabiinayaan ma jiraan. Waxaan iyaga dadkan muxuu ahaaye masaajidii madrasooyinka ay ka baxsan lahayeen duqeynta la geysanayo iyo waxa la sameynayo waa wax laga fiirsado. Dadka duqeynta sameynayana waa dad maxkamada leh oo in laga daba imaanayo saaruba shacab qof shacaba kuma xadgudbayaan. Marka iyagaan binaadanimada waxba ka aqoonin nimankan oo dadku marsi horaan waan gartay taliyeen inta badan. Haa, inta badan informationada ama duqeynada markaas waqtiyadaas meelaha muxuu ahaaye aadka nooga fog oo kriisko kale isugu yimaadaan oo jaanaska in laga faa'iidaysto u baahan oo kaleeto ciidan luga markaa u gaari karin, inta badan informationkeeda annagaaba bixinaba oo markaa waxay ahaydee saasaa nalaga caawiyaa. Marka badi diyaaradahan duqeymaha geysta wadamada laga leeyahay manoo sheegi kartaa taliya? Anaga inta badan informationada waxaan siino waa ciidamada AMISOM oo muxuu ahaaye Kenya, ciidamada AMISOM oo hadda muxuu ahaaye qeybta KDF-ta. Nimankaas hadda kulleeyaan nala shaqeeya oo diyaaradana leh. Marka inta badan informationada emergency-ga markaan helno meelaha muhiimka, nimankaasa diyaaradahoodii sawirqaada shaqeeyaan. Oo hadalka taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo shalay subixii dagaal afar jiha xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen kuna qabsadeen xero militari oo ku taala nawaaxiga deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubada Hoose. Laakiin isla waqtigaas ciidamada daraawiishta Jubbaland oo garab ka helaya kuwa militariga Soomaaliya ayaa iyaguna bilaabay sidii Al-Shabaab gacantooda mar kale uga saari lahaayeen deegaankaas. Labada dhinac ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waa Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland
waxay soo bandhigayeen meedadka iyo sawirro laga soo qaaday nawaaxiga meelaha lagu dagaalamay al-shabaab qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in dagaalkii ka dhacay Barzanguun ay ku dileen 41 askari oo ka tirsan ciidanka daraawishta Jubaland iyo kuwa xooga dalka halka Jubaland qoraal ka soo baxay taliska daraawishta lagu sheegay in 71 dagaalamo oo ka tirsan xarakada al-shabaab ay ku dileen dagaalkii ka dhacay deegaanka Barzanguuni sad culaarida ayaa saaka waxaa laga soo sheegayaa degmada Xiraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud ciidamada la sheegay inay ka amar qaataan madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan ayaa la sheegay in ay meel qiyaastii 20 km dhinaca koonfureed kaga beegan Xiraale ay joogan isla markaana ay doonayaan inay gudaha u galaan degmada Xiraale dhinaca kale gudoomiyaha degmada Xiraale Bashir Daahir Yusuf Dhagabadan oo isna la hadlay raadiyaha Simba waxa uu sheegay in aysan marna ogolaan doonin in ciidamada Ahlu Sunna oo hadda ku biiray kuwa Galmudug ay gudaha u soo galaan Xiraale waxa uu sheegay in ciidamada isaga ka amar qaatay oo amar ku siiyay in ay dhufaysiyo ka sameeystaan afarta jihada degmada Xiraale hadii ay ciidamadaas ka soo agdhawaadaan mar walba u diyaar garoobeen dagaal ay kala hortagaan ciidamadaas ama haday weerar soo gaadaan waa iska dhicinayna madaxaan ka burayna haday la soo aadaan hal kale ma la weeydo gudoomiye Bashiir Daah Dhagbadan oo hal kale ma weeydo oo aan digno daata ahayn halka ma weeydo waxa su'aasha iska leh ninka weerarka nin gurigiisa jooga hada halku inuu nabo u jooga gurigiisa jooga hal buuba qaatay wanaagsan laakiin ninkii weerara oo guri islaamid ku horta ayaa la yiraahdaa hal kale ma weeydo anigu su'aasha ma leh gobollada degmooyinka nimankani hadda balanbar ma tagi karaan cadawar ma tagi karaan cadaada ma tagi karaan xaraara ma iman karaan meel gowleysataayo doosa ma reeb joogo hadda ciidamadii halkan way ka shaqeeyaan ee Galmudug lahaan jirtay oo federaalka oo ama 20-aad ha ahaadeen ama nabad sugid ha ahaadeen ama boolisha ahaadeen way joogaan xaraare wayna ka shaqeeyaan meel gowleysataa weeye waxaad Galmudug ku sheegaysaa iyo urura oo dadka laayo wey mana ahan Galmudug hal ciidana iyo hal taliyaha oo galmi oo dhismareed ka hadlaya ama guuxeer ka hadlaya maadarafti akuna kiitu kama hiyo baasa waxa lagu yiraahda ma jirto waxa dadka bal marka hore ciidamadii galmudug maahan waa ciidamadii sufo la dhihi jiray oo ururka waxa daadanaya 90 kilometer ayay u jirtaa meesha ay kasoo tageen dhismareed xaraale 90 kilometer nimankan inta soo socday annagana soo kordhagay baa eeda iskale annagu mana aanan weerarin uma aanan aadin inaan weerarna hadda ma doonayno weerarkan jaamacad islaam oo hadduu ku dhimanayo ma ogolaanayno markasta waxaa iskale dambigaas cidda maalin walba degna nabada oo dadkeedii joogo oo aan dibka taagnayn qolada ka koran haysa dambiga qaadanaysa laba sano ka hor sanadkii 2017 sidan oo kale ciidamada la sheegay inay ka amar qaataan madaxa hadda xukuumadda Galmudug markaasna Ahlu Sunna ka tirsanaa waxaa la sheegay in dagaal xoogan ay ku qaadeen degmada Xiraale halkaasna uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac wararkii u dambeeyay hadda ka imaanaya isla waqooyiga gobolka Galgaduud gaar ahaan degmada Xiraale waxay sheegayaan in laga cabsi qabo in ciidamadaas gudaha ay u galaan degmada halkaasna uu dagaalka qarxo Malatariga Itoobiya ayaa waxaa lagu wareejiyay wariye Cabdi Malik Muuse Oldon oo dhawaan ciidamada New Police ay ka qabteen degmada Gaashaan ee gobolka Jarar Cabdi Fatax Muumin Ibrahim ayaa warkan faahfaahinaya Wariye Cabdi Malik Muuse Oldon oo kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed isla markaana ka howlgalaha gudaha dalka Soomaaliya ayaa lagu xiray degmada Gaashaamo oo ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya ka tirsan wariyaha ayaana lagu qiyaanay nin si weyn ugu hadla dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan maamulkii madaxweynaha hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Umar asagoo maalmihii uu la soo dhaafay ayuu ku sugnaa magaalada Jigjiga waxa uu soo tabin jiray wararka ku saabsan tacadiyada loo geysanayo Soomaalida degan gudaha dalkaas Itoobiya gaar ahaan magaalada Jigjiga isaga iyo waliba la wariyay kala oo ka tirsan wariyaasha la socda wariye Cabdi Malik Muuse Oldon ayaa laga qabtay degmada Gaashaamo waxaana xiray ciidanka New Police oo ugu dambeyntiina waxa ay dhinaca ku wareejiyeen ciidanka federaalka Itoobiya
qaar kamid ah wax garadka gashaamo ayaa waxay warbaahinta ay u xaqiijeen in si wanaagsan loola dhaqmay isla markaana ciidanka federaalka ay u sheegeen in ay su'aalo ay weydiinayaan kaliya kadibna ay soo deyn doonaan. Waxaana maanta lagu wadaa in la soo taago maxkamad wariyahaasi iyo waliba labada wariye kale ka tirsan iyadoona ciidamada Ethiopia ee la wareegay gacan ku hayntooda la sheegay isla markaana ay laga qabtay deegaanka Gashaamo ay sheegeen in maxkamad maanta la soo taagi doono wariye Cabdimaalik Muuse Cabdoon.